afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliland gaashaanla sare Faisal Xiis Cilmi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay natiijada ka soo baxday dil magaalada Hargeysa loogu geystay marxuumad Nasteexo Ismaaciil Aadan. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11-aad goor ay saacadda ahayd 11-kii habeenimo gacan ku dhiiglay Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaan Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadhi. Waqtigaas guriga uu ka maqnaa haseeshe waxaa joogtay marxuumadda loola jiray Allah naxariiste Nasteexo Ismaaciil Aadan ina xabiibo Xasan shan laatan jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay, kadib la gacan ku dhiglo markii qolkeedi gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay laba jeer kaga dhuftay qadaadka dhulka ay ku dhacday. Gabadhaasi isla goobtay ku dhimatay, Allahu naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga gajaliisu ka soo baxay, wuxuu tegay guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Golshano oo ay leedahay gabadhaa calabaleeya. Gacan ku dhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexay labadeeda marxuumada isaga, wuxuu taleefankiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu yidhi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashka la qaadka daba kaga dhuftay laba jeer, Allahu naxariiste. Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tegeen goobtii u deganaa gacan ku dhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriyo kale uu haystay. Garankiisi oo dhiigle waxaa keenay xarunta CID-da, waxaa lagu sameeyey baaris aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baareen faashkii oo dhiigle, markay arkeen garankiisi oo dhiigle gacan ku dhiigle aad baa loo weydiiyey, waxaanu qirtay isla markiiba in uu isagu dilay gabadhaasi isagoo biirkiisa imaankiisa qaba oo aan cidda khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qabaartiga CID xilka maxkamadda si ula kaca ayaa gabadhaasi dilay, Allahu naxariiste. Gacan ku dhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo maxkamadda iyo xeelaynta awoodda u leh qaadista dambigaasi. Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha barabaqaada inay fidiyaan Ilaahay, wax aan jirin sheegaan maaha, wax intay wax ay jirin sheegeen ay baryihii bulshada ku faafiyeen waxyaabo barabaqaanda ah oo eebeen ah oo ah been aan sirinaatoon lahayn. Waxa weeye booliiska in laga warsigo intay wax baarayaan, laakiin booliiska aan baarista dhammaystirin in ay barabaqaanda iska fidiyaan waxaasoo kale waa dembi, wax loo dul qaadan kara maaha. Cidii dambe lagu qabtana waxa weeye waa lagu qaadayaa, waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasoo kale ka digtoon. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa. shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.